جمهورية سومااليلاند مودني أحمد محمد محمود سيرانيو أي كوكا بلاي أقل كمدحتوية جمهورية سومااليلاند إسلام رهات هاسين كولان كولا قاتي ورد بلشدة كالدوان إمك عودولوس وقابي سيف السوسايتي مدحوينها جمهورية سومااليلاند مودني أحمد محمد محمود سيرانيو وحاور ردني حاو كولا دار دارمي إلى إن كارين تودا كاقاتان دورا شدة مدحتنمو إدوان كدعي دون تدالك جمهورية سومااليلاند وغورينتينا وحا كولان كاني فافاهيي عفايين كمدحتوية جمهورية سومااليلاند حسين آذن عيق الدير وحنو يري وحمانتا الله كل مي كولان بلاني الله يا شي وررادة بلشدة رايتكا وهرتينا تاغن مدحوينو وحا كلاو كولان نهر الله يا شي لحدا مرشح سدح دم مدحوينة وطرتمية يا سدح دودكو حيجين تطبضو حبنودكو ميشاقا غارنكا wasaaradaha ay sida tooska u khasaysay arrimaha doorashadu iyo talaliyaasha guud ee ciidamada oo kula hadlay habsimiga socodka doorashada iyo in la ilaaliyo anshaxa asluubta iyo nidaamka u dejisan doorashada dankiisa waxa halkaasii ka hadlay Mustafa Saad Dinbeel oo ku hadlayay magaca ururada bulshada ee magacooda loo soo gaabiyay Civil Society waxaanu yiri gari laba ninka mooda qosliso tartame waa tartame ciidun baan laakin guuleystu laakin waa mid kaliya waxaan runtii maanta halkan madaxweynaha hortiisa nooga sheegay in ciddi guuleysataa ay noqoto cid qarankan hoggaamisa doorashaduna aanay noqon wax dib ino ridaay noqoto wax horay noo wada bulshadu way kala ra'yi duwan tahay nin waliba ninka uu taageersan yahay buu u yaqaanaa inuu yahay hoggaamiyaha saxa ee dalkan ku haboon laakin hadii in adiga ka fara badan ay garato kaada min sanid ma hay ku kale ku ixtiraam raayigooda madaxweyne Siilaayo maalintii la doortay 49 point something buu ku soo baxay intii kale ka farabadnayd ba toddobaad sanaysaga soo hoggaaminay runtii markaa waxaanu halkan uga soo jeedinayna guuleystuhu waxa weeyaan waa madaxweynaheena dambe laga guuleystaha wanaagsanna waxa tusaale waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 80 cod buu kaga tagay toddoba sano kadib uu tartamay isaga guuleystay marka laga guuleystaha wanaagsan ee systemka ixtiraama ee wixii soo baxa ku qancaa guuleystaha barri buu noqonaya xariir maxamed koosaar star tv hargeysa